فردي مانتي يقولها جورتي دا سومالي لانو شرقو مينو يقول دومي يقول حقينك كوباد يقولها سعيد شام علي ايا وربيحنا لقاقا داقا يستيقو ديا دا هرماها قداها يا ابنيقا يقول دي دا شروعي يحقو ليسان كي يقولها جورتي دا سومالي لان وحان هالكا سيكا اللي قدوميها قد دي داهرماها قداها يابنقا حلبان محمد عبد الرحمن الكعسي وحونك وربحي يكون لنا اللغة تان عيدنك بولس كي سومالي لان وحونا يري لو كدو لنا قد داهرماها قداها أبد قلت لي الدفاع يقولها قرتو يقول بدنا يواجبات قصارا أرماها أمنقا دالكا سوا فقصا قدرك كوبي الإحدانات فرغدي قدرك كوبي الإحدانات تستورك غرنكا هي قدرك صدحات يا حيروسابكا قولها markaan aragnay doodi mudanayaasha markaan darisnay guud ahaan xaaladda dalka markaan helay warbixinihii mas'uuliyiinta waqtigu noo saamaxay waxaan ka soo diyaarinay warbixinta runtii waqtigu waa kooban iyo xaaladda dalku ku jiro oo runtii dee xaalad gobollada qaar ay xaalad ka taagan tahay may suuragelinayaan mas'uuliyiinta qaranka wada helo laakiin waxaan helay warbixintii hore ee sanadka ciidanka bilaash wuxuu ku shaqeeyaa warbixin sanadeed semesterkii koowaad baa ku jira markaas sanadkii dhamaaday wax qabadkii iyo wixii qabsoomay ayaan bal report warbixintayda ka siinaynaa sida uu aanu taliyaha ciidanka bilaashka ka helay xaaladaha ciidanka bilaashka la nool yahay sideedaba waxaa ka mid ah afar tiir oo ay ka mid tahay dilalka hal iyo jeer dhaca kufsiyada burcada isku dhacda dadka shicibka iyo bilayska sidaa darteed waxaan soo koobi doonaa tirada dalka ka dhacday dilalka dalka ka dhacay sanadkiina dhaafay dhammaaday waa 7801 dhimasho dilada ka dhacay kufsiyada dhacay waa 266 shilalka gaadiidka dhacay waa 1899 carruurta la tuuray waa 4 xashiishada la qabtay waxa weeyaan khamriga la qabtay 756 litir xashiishada la qabtay waa 75 kilogram tirada dadka waxyaabaha ugu soo kordhay tirada dadka qoomluudka ahee gacanta lagu hayay 80 bay ahayd bishii u dambeysay sanadka bishii 10aad tirada shirarka gaadiidka haddaan qaybino dhaawacyadu ay geysteen waa 3947 shil dhaawac khasaaraha dhismaha iyo biraha ay sababeen waxa weeye 104 khasaaraha xoolaha nool waa 412 khasaaraha gaadiidka waa 3525 carruurta la turay 4 bay ahayd inta dhimatay waa 20 inta nolol ciidanku ku badbaadiyeen waa 20 xashiishada waxaa loo hayaa 499 qof ee sare tirada gaadiidka loo qabtay waa 12 xagga horumarinta ciidanka waxa u qabsoomay sanadka dhamaaday sidoo taliyu noo sheegay waxa uu galay tababaro kala duwan oo u badan ay u badan waxaa jiray 629 askari oo soo qaatay siminaaro ay ka mid yihiin hogaaminta ciidanka bilayska iyo shuruucda caalamiga community policinka iyo dambi baarista dhanka dayactirka dhowr iyo toban saldhig baa laga dhisay cusub waxaa la diyaariyey agabkii dhammaystiran oo tababarka dugsiyada tababarka loo sameeyey dhanka dilacsiinta ciidanka waxa uu madaxweynuhu sanadkii darajo siiyey 98 dhalinyaro jaamiciin ah oo min 2 xidigood qaatay iyo 105 askari oo ciidanka ka dhex dalacay waxaa iyaguna jira 54 askari oo dalacay alifle iyo xarigle sidoo kale waxaa jira 2 sarreeyo guuto oo iyaguna jarno u dalacay waxa kale oo jiray sanadkii 2 jeer la soo tababaray baarayaal kuwaasoo dugsiyada madheer ka soo baxay dhanka xafiisyada cusub ee ciidanka lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah xafiiska cilmi baarista xafiiska la dagaalanka dadka litiga ku ah qaranka xafiiska cabashooyinka iyo xilalka dadweynaha kaasoo leh facebookyo iyo nambaro uu qof kasta oo wax dareema kala xidhiidhi karo bulshadeena aan usoo jeedinaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan axmed siciid rasi wararka laantaafka soomaaliga cba tv hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادكوش بصدي واحد كوش بتحل مفرن $10 بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا